مدنه فهد عبد السلام حاجي حسن اغاسيمها قودة وزارة كلوميسي يخيرات كبادة سومالي لانو رئيسي حفيز كيسان وكلاي لنا اياكا ورمي قرشياش ودون ينو كروغو قادو وزارة كلوميسي يخيرات كبادة سومالي لانداك اكرانا وحا وشاعيين ودماد شرعيقي لغو إلالنا يتايد كلون كي يقوبها لغو يبيو جيستك لنا اغاسيمها قودة وزارة كلوميسي يخيرات كبادة سومالي لان مدنه فهد عبد السلام حاجي حسن وحا وشاعي ان حيبتا قلبيد لدون ين لغيو قبوتي كلونك او يباهي وينو قوان كلومبستاد حيبتا قلبيد يدلكن شمورية دي سومالي كاغاسيما قودهان وحان كود داليا وحي باهياه ان اوود ديدا اهي ان قبان كرنو ان ان رنتي ان قبانو او ان ان رنتي ان ان كاقابين وحي ان اوودهان حكومة دهان ان اوود انو هدي كلومبستاد نقطو يا دي ان هرومرينتو دبا اي نقطو ان رنتي ان قبان ان شاء الله ايداها وذا شقينتو نقاد حيسو حريد ان في عمبي وسارة دهر اوصو الله هايين imkana runtii ay leeyihiin muddadii imkaan shaqada bilaabay aan joogayna xiriir runtii aad wanaagsan baan u lahayn oo mar walba arimo halkii marayeen in waan ka wada soconay meel fiican bay noo maraysa in waxaanan ku rajaynahay in si aanu higsiga ay wasaaradu ay leedahay in iyo qorshaha qarankeenu uu leeyahay iyo sidii ay nolosha shaqeynayaan intaba inaanu mar walba xiriir dhow aanu yeelanno hay'adaha wada shaqeynta aanu leenahay gabagabadii agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badaha Soomaaliland waxa uu kalluumeysada dalka ka hawlgala uu kula dardaarmay inay soo saaraan kalluun ku filan bulshada reer Soomaaliland halka uu sidoo kale shacabka reer Soomaaliland kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan khayraadka badda runtii waa hoodan waxaan dhamaan kalluumeysatada iyo shacabka reer Soomaaliland soo jeedin lahaa inay ku dadaalaan inay badooda u soo jeestaan oo ay ka qayb qaataan oo ay waqti geliyaan hantidooda ay gashadaan ay investment gashadaan oo ay badooda khayraadka ku jira runtii ka faa'iideystaan dhaqaalihiina kor bay u qaadaan nolosheena bedelaysa waxa weeye horumarka iyo higsiga qarankan u leeyahayna runtii wax weyn bay ka qabanaysaa.